تري نوفمبر ودي اكرو ما ديارو ما هسه سكن موقتها يمكا لبا سنه و خدون خلاف كاسينو جيتمو لبا سنه كدبنا وحا ويا و دو خدون اكسبانشن سميستو وحا ويا بلارسدو لبا سنه كو درسو دونيا مرك تاسنه وحا ويا وح سوور غليا ماها مسكي قرد وينه او قدابن قرتده مركو خلي قدرافك لو غلي قاد او ما دغي كرو قبي او ما لقي كرو حقني سناد xogay ku xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee u cid ayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu faragelinta ka daayo komishanka doorashooyinka Soomaaliland xogay ku xigeenka ayaa sheegay in qaranimada dhalinyarada bulshada odayaasha waayeelka iyo wax karadka dhamaantood ay danta ugu jirto in qaranimada Soomaaliland la wada yeesho komishanka qaranka wuxuu ahaa laf dhabarta doorashada ka mid yahay waan institution gooniye oo ka madax banaan xisbiga qaranka iyo waxa weeyaan iyo madaxtooyada oo ka madax banaan hadii isaga meesha uu waxa weeyaan dhaxdhaxaadnimadkiisa lagu kalsoonaan waayeena waxa weeyaan meel buu ka ranaanayaa oo waxa weeyaan commissionkaas ma noqonayo commission dhex ma noqonayo waxa ay nagu soo biirtay dhaqan aanu ka raysanay indho weydo oo commissionka inay farfarayso xukuumadda aan taana waxa keenaysa sababta koowaad keenaysa waxa weeyaan madaxweynaha qaranka oo waxa weeyaan u arkay waqtigiisa inuu ka sii dhamaanayo doorashada haduu galana wax weeyaan oo meeshii ka baxayo uradiina u waayay teel iyo wax weeyaan qeyl uu helo in uradi la furana waxa weeyaan waa sababta koowaad ee wax weeyaan fundamentalka u ah in wax weeyaan uu waayo madaxweynuhu qeyl kale waayo oo uu noqoto marka commissionki qaranka inuu wax weeyaan u gacanta galiyo waxaan arkana anagu xisbihan waxaan arkana xisbiga mucaaradka labada xisbi waxaan arkana in wax weeyaan tahay gardaracado lagu soo qaaday commissionki qaranka komishanka waxaan sheegnaa anagu in si walba aan ku kasoonahay khilaafka iyaga dhexdooda gudahooguna ay dhameystaan oo gudahooga iyagu waxa weeyaan isdhex galaan cidii la doortana anagu waxba naga meegelin waan soo dhawaynayna laakiinse anagu waxaan oodana waxa weeyaan komishanku inuu dhexdhexaad noqdo doorashadii waqtigii uu loo asteeyayna inuu qabto komishanku qabto may waxa ahayd inuu bilaabo doorashadiisa inuu diiwaangelinta inuu bilaabo deetana waxa weeyaan duwangaldaas markii dhabaatan loo diyaargaroobo waqtigii lagu talagalay doorashada madaxtooyada marka waxa weeyaan waxaan u asteenayaa madaxweynaha waxaan u asteenayaa in waxa weeyaan qeyl kale waayay marka waxa weeyaan madaxweynaha waxa xisbiyada soo jeediyeen inuu furaha kala baxayso komishanka furaha uga qaado talada waxa weeyaan isaga taladaas kale cid dooranaysa isaga u taala gudidan soo magacaabayna dheecab ka rarantaa mana khusayso hasiye dastuur khasiye inuu gudi magacaabi karo madaxweynuhu laakiin gudida kala mutashan xisbi kala mutashan aan cid cusatay ma jirto commission kusiis wada shaqeynaya laba qof is khilaafa gudahooga iyaga dhameysan karaya hawl loo magacaabo gudiyo lagu degdego anigu ma arkay marka waxaan soo jeedinayaa in waxa weeye madaxweynuhu u fargelinta horta ka daayo sidoo kale de kulli madaxweynuhu waxaan uga deynay fargelinta sidana waxaan uga deynay waqtigiisa madaxweynaha dhamaada uradii uu shaqeyn waayay ku deybu sir ku shuu ay shaqeyn waayay madaxweynuhu waxa soo kale uu shaqeyn waayay inuu waxa weeyaan doorashadii tiri November uu diyaargaroobo ma diyaar uma aha isaga saka muuqata imika laba sano wuxuu doonayaa khilaafkaas inuu jiitamo laba sano kadibna waxa weeyaan uu doonayaa expansion uu sameysto waxa weeyaan balaarsado laba sano ku darsu doonayaa marka taasna waxa weeyaan wax suur galaya ma aha marka anuu waxaan ku tilmaamay hore waxaan ku tilmaamay waxa ay soo baxday maansadii Cabdiqays ma hore ugu tilmaamay kulmiye maanta halka marayo tii go'doodaynku kaga wareemay marka farshaxan cajiib ka sameeyay wuxuu leeyahay maskii qarad weyn uu qadhaabanay qortada markuu helay qudraafka loo galay qaad oo ma dhigi karo qabi oo ma laqi karo haqani sanad marka maansadan waxa ku shuu waxa tilmaamaysa hadii maska marka waxa weeyaan uu liqo qortaas uu liqo waxa weeyaan inuu waxa weeyaan uu dhimanaya hadii uu tufano inda beeliya kulmiye maanta halkaas u taagan yahay hadii maanta kulmiye doorashada uu qabtana saas ku gudaay waxa weeyaan inuu dhacay uu sabaysa hadii maanta waxa weeyaan maanta waxa weeyaan doorashadii waxa weeyaan qaban waayeen dawo inda beeliya isaga taala halku galayo waxa iyo waxa sameynayo kulmiye isaga taala marka madaxweynaha waxaan leeyahay fargelinta ka daayaan komishanka fargelinta ka daayaan dastuurka ku soo noqdaan madaxweynuhu dhowr jeer hore dastuurka ku talaabsaday waan ku aamustay laakiin maanta wixii ka dambeeyay laga yeeli maayo sidaan doonan yeelay laga yeeli maayo madaxweynuhu hanjabaadan leedahay waxa weeyaan yaani hanjabaad iyo cirka soo duminaya mid toonana waxa weeyaan waxaad ku hadli jirtay adigu waxaad ku hadli jirtay madaxweynuhu si yaqaan hadalladiisa uu yaqaan madaxweynuhu cidna u tilmaamayso wuxuu sameyn jiray ficilkiisiina maanta cid u tilmaamaysa ma jirto cid ka xumeedmayn jiray oo ka absoomaali xumeed madaxweynaha marka tii tuleeg iyo tulamida in la yidhahdana waa u waajiba iyo tu ka xunba in madaxweynaha lagu yidhaahdo u waajiba madaxweynaha haddii uu dastuur toosinayo madaxweynaha simple waxa kugu filan keliya tahay bal dib u fiirso taarikhdiisa bal u fiirso maxamed xaajibraan cigaalo u ahaa ruul model ahaayo waxa weeyaan qaranka laf dhabar u ahaa
ninki waxa weyn lugta ku dhigay buu aha muxuu doonayaa in la qabto marka waan ognahay wala amaanay madaxweynaha bacad gariis wala amaanay wax qabadkiisa wala amaanay institution kan uu ku fadhiyo in ciyaal ba sameeyay uu diidanaa dadka soo horjeedo ka mid haysa maanta inuu raadiyo institution kan ka talabsanayaana taa dadka qowsa ma jirto hagaan Soomaaliland bal raaxo marka waxa weeyaan maanta ma joogno jabhadii maanta ma joogno maashi SNM iyo mujaahid baan hayna ma joogno halkan 30 sano kadib dad baa maanta dhistay ku soo tabacay ku dadaalay ku mujaahid hay ku kale kaliya mujaahid mu ahayn dad baa ku dhintay dad baa dhig soo shubay dad baa dhaawaca kaliya mujaahida marka mujaahid isagayna ka ahayn dadka ugu waxa weeyaan ugu libaaxay maayeen oo oranmay waxa weeyaan mujaahid baan nahay marka waxaan soo jeedinayaa in labadooduba ay ku noqdaan sharci ay ku noqdaan oo waxa weeyaan meesha ay la soo taageen yihiin cid baa soo dhimatayna iyo waxa weeyaan fiil laan bay joogeen iyo waxaasna wallahi noqon doonta ku dhex adiga la noqon doona halka mujaahid ku hayd iyo halkaagi iyo ayad ku noqon doonta marka waxaan leeyahay sharciga lagu soo noqdo commissionka faraha laga daayo faragelinta ay ku hayaan waxa weeyaan sharciga ku soo noqdo madaxweynuhu sharciga ku soo noqdo commissionka faraha lagu qaado doorasho diwaangelinteedana ha bilowdo hakiskan iyo waxa weeyaan dhibaatadan u beeri madaxweynuhuna ha ka joojiyo kol intaasan ayaan ku soo gabagabeyn lahayn Rabila Ahmed Diriye iyo Nuruddin Cali Gabyaaye Television CBA TV magaalada Hargeysa